بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رمضان مبارك يا الله الشعب الجمهورية الصومالي لان قودهان ملك استو اي جوغان إلهي سبحانه وتعالى هاي نغا أقبلو صوم كينا يا صلاة دينا يا قرآن كينا يا قيام كينا إلهي سبحانه وتعالى كوا وكا أقبل الله نغا دغو بشا رمضان كوا الله تام يالان الله نغا دغو inta marka laga yimaado ruuhaantii waxaan maanta u qabtay shirkan jaraa'id inaan marka u horeysa shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland la qaybsado dareenkoodi xalay meel kasto ay joogan ay ku diirsadeen kulankii uu hoggaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ee ka dhacay qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland oo madaxweynuhu ku marti qaaday kulankaasi oo 4 iyo 10 ahaa dhamaan tijaarta dalka jamhuuriyadda Soomaaliland heer kasto oo ay leeyihiin kulankaasi oo daba socday hoggaamintii iyo kulamadii ka horeeyay ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland hoggaaminayay ee loogu gurmanayay laguna dhisayay suuqa waaheen ee dhawaan dabku qabsaday kulankaasi oo run ahaantii ahaa kulan mucjiso ah inta wanaaga jecel ee qarannimada jecel la xalay toole ay ku farxeen wada joogii iyo niyadii wanaagsanayd ee madaxdi qaranka iyo shacabigoogii qayb ka mid ah oo tijaartii ay ku wada joogeen oo isku hal dareen ay ahaayeen kulankaasi oo ay ka soo baxday natiijo ah in saacad gudaheed lagu helo lacag gaaraysa 8 milyan oo dollar run ahaantii waa wax weyn waxayna cadeynaysa hoggaaminta wanaagsan ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo haysto iyo sida dawlad iyo shacabba la isku aaminsan yahay hal niyadna waxa way loo wada yahay aad iyo aad baan kulankaasi markii horeysa bogaadinaya waxaan bogaadinayaa gudida madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland magacaabay ee wasiirka diinta iyo awqaafta Sheikh Albani uu hoggaaminayo oo iyaguna run ahaantii ay ka inta ay ka maqan yihiinuna ay tahay inta ay maanta hurdaan balse ay 24 saacadood ay joogan shaqo waxa way ku tacaluqda suuqaasi iyo dhibaatooyii gaadhay sidii degdeg sida ugu degdeg badan leh loo heli lahaa waxa way gurmad iyo dib u dhis iyo shacabigii suuqaasi ku ganacsanayay inta suuqaasi socda dhismihiisa iyo ay dib u habayntiisu sidii ay tijaaradood ay meelo kale ugu sii ganacsadaan loo heli lahaa iyadoo saakana sida wasiirka diinta iyo waqaaftu sheegay loo diyaariyay 6 suuq oo 10 bisha hadii Alla yiraahdo la furi doono waa wax weyn waana bogaadinaynaa run ahaantii waxaas oo dhana waxay muujinaysaa dhammaan shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland marka ay wax dhacaan qaranka iyo dawlad iyo shacabba sida hal mid ay u yihiin inta marka laga yimaado run ahaantii waxa soo baxaysay maalmihii u dambeeyayba in xisaabta mucaaradka ay uga faa'iideysanayeen siyaasad iyagoo ummadana aan waxba taraynin ay markaasina tagayeen goobtii ay dhibaatooyinka ku dhacday ujeeddada kale haatay u tagayna ay ahayd inay sawir ku soo galaan bulshadana halkaasi uga soo gudbiyaan kala qaybin iyo naxli taana waxa leenahay shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland way ka koreen wayna arkayaan in dhahoog caafimaadka qabta in dawladdi oo madaxweynuhu ugu sareeya ay arintan hoggaaminayaan warka noolina aanu jirin waxana inuu filan wax qabasho kulankaasi xalay saacadda gudaha lagu ururiyay halka milyan ee dollar iyagana waxaan u soo jeedinaynaa in shacabigooga la dareen noqdaan shacabigooga la hawl noqdaan shacabigooga la mid noqdaan haddana waxba taraynin ay ka daayaan naxliga iyo waxa weey arimaha aan meel la farfaray maanta wax laga raadiyo aanay ku jirin inay iska daayaan baan iyagana u soo jeedinaya run ahaantii waxa kale oo aan rabaa inaan shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland la wadaago iyada Ramadaan tahay ummaduna ay Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba ay tahay inaan been dadka loo sheegin waxaan jirinna loo sheegin inaan shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland la wadaago xildhibaan saaka golaha wakiilada ka tirsan oo golahaasina uu fasax ku jiro isla mar ahaantaasina shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha wakiilada oo shacabiga la wadaagay arrin xaqiiqada ka fog oo ka tirsan ama ka mid ah deegaanada ka mid ah deegaanka gobolka Awdal ama magaalada la yiraahdo Ruqi iyo deegaanada ku xeeran oo dhawaan ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland hawlo amni ay ka fuliyeen laguna soo qabtay niman ajaanib ahaa oo waxa weey hawlo halkaasii u joogay aniga oo aan jeclayn nimankaasi waxa ay u socdeen iyo waxay ku hawlanaayeen
oo ciidamada amnigu ay gacanta ku hayaan inaanan ka hordhicin anan na waxa way faragelinin balse waxaan shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland u sheegayaa dadka halkaas lagu soo qabtay dad inaanay ahayn gobolka Awdal waxa way ka soo jeeda balse ay yihiin dad ajaniba oo waxa way hawla halkaas ka fulinayay isla mar ahaantaasina waxa way wixii ay ku hawlanaayeen ciidamada foojigan ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland heeganka ugu jira difaaciisa ay waxa way soo qabteen ayna ka xil guteen ilaa maantana ay socoto hawshoodina ay gabagabo ay ku dhawdahay waxay u socdeena ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland way ka warqabaan shacabigana waa la wadaagi doonaa laakiin waxaan sheegayaa in waxaasi aanay xaqiiqo ahayn dad gobolka Awdal ka tirsan oo deegaankaasi jooga oo dahab sida uu xildhibaankaasi u sheegay ku hawlanaana haba yaraatee ma jirto waa dad ajaniba oo waxa weeye aan Soomaaliland ahayn kuwaasina waxa weeye ciidamada amnigu way gacanta ku soo dhigeen waxa uu socdayna waa laga warqaba shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay dadka waxa dhagahooga inaan lagu soo riday wax allaale iyo wax ka jiraay ma jirto ciddii kale ee soo raacday ee xidhan waa ciddii iyaguna nimankaasi gacan siisay deegaanka doonaan ha ka soo jeedaan ninka nabada kharbudaya ee Soomaaliland sharci darro ku yimaadana ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kastuu joogo sharci baa ka yaala ninka ay waxa weeye ogolaasho la dalka yimaada nabada wax elid ku awada iyo ka kalkaalaya ee alaabta uu ururinaya ee waxa weeye guriyo u sameynaya ee qaadaya ee waxa weeye taban taabinayana isaguna waa la mid ciidamaduna way ka xil guteen jeelasha jamhuuriyadda Soomaaliland ku yaalaan meel kasta ku yaalaan waxa weeye waxay diyaar u yihiin cida ku haboon in lagu xiro waana lagu xiray abtirsiimo gaar ah oo ku kala xidhan jeelasha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku kala qoranna ma jirto waxaana leeyahay ninka mudana ah ee golayaashii saddexdii dhaadhaare qaranka Soomaaliland mid kamida ka tirsan ee ummada waxaan jirin u sheegaya ee ummada kala qaybinaya adigana kufkaaga maaha ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland kaga baaqsan maayaan hadal qof iska yiri oo naxli ah in ay waxa weeye ay shaqadooda hawl maalmeedkooda rasmiga ah iyo foojignaantooda ee waxa weeye qeyr caadiga ah inay waxa weeye ugu habradaan waa habeenkii xalay u tagay weeye ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland waa kuwa difaaca dalka u diyaara waa kuwa meel kasta oo cadawgu uu joogana ku foojigan soo qabashadooda waxa weeye waxay nimankaasi ku hawlanaayeen waa la og yahay waxaynu shalay arkaynay kuwa xisbiga wadani ka tirsan oo shalay toole raadinaya aadan sunne oo lahaa dowladda qafaalati halkeen lagu og yahay hana la kageeno waxaasoo dhan sheegay maalin kadibna isagaasi sheegay halkuu joogo war ummada ka xishooda maantana tani waxay la mid tahay niman ajaanib ah oo waxa weeye dalka sharci darro ku yimiday oo waxay ku hawlanaayeen ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka warqabaan ninka maanta u doodaya ee ummada uga dhigaya bulsho gobolka Awdal ka mid ah in xukuumaddu beegsanayso waxaanu leenahay waxba kama jiraan waana been cad nimankaas waxa ku hawlanaayeen waa la og yahay ilaahay ka cabso ummadana ka daa waxaan jirin ha u sheegin ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland iyaga ayaa u igman difaaca dalka iyo nin kasta oo nabadda iyo qaanuunka dalka ku xadgudba inay ka xil gutaan aad iyo aad baad u mahadsantahay.